madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa maanta war qoraala kasoo saaray dagaalka iyo xiisada ka taagan magaalada laascanood ee gobolka sool una dhexeysa somalilan iyo dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada lascanood rif ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay sii socoshada dagaalkaas oo qaatay inka badan todoba bilood oo xiriira hase ahaatee somalilan iyo maamulka la magacbaxay scc khatumo ayuu sidoo kale ugu baaqay inay isxakameeyaan islamarkaana ay dagaal ka joojiyaan si wadahadal logu dhameeyo lascanood madaxweynihii hore ee dalka shariif sheekh axmed oo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah ayaa dalab culus u diray dowlada federaalka isagoo ugu baaqay inay doorkeeda nabadeed qaadato dagaalka ka socda xarunta gobolka soolna wada hadal lagu dhammeeyo dowladda federaalk soomaaliya waa inay qaadataa doorkeeda ku aadan nabadeynta heshiisiinta labada dhinac waxaan adkeenaynaa in dagaal dambe uusan wiil hadda nool nooga dhiman caruur kalena aan la agoonteen hooyo soomaaliyeedna asaai aan loo saarin loona oggolaado dadka shacabka ahi in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan hase ahaatee baaqa kasoo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa u qornaa sida tan marka hore allah u naxariiso dadkii soomaaliyeed ee ku geeriyooday dagaalkii mudada qaatay da. lixda bilood ee kabadan ka socday ka magaalada laascaanood iyo hareeraheeda intii dhaawacantay allaha u bogadhayo inta kalena ay ku dhimata allaha u naxariisto dagaalkan waxa uu qixiyey shacab badan oo xaalado kala dugan ku sugnaa intii uu socday dagaalka waxaa ku dhintay dad aan waxba galabsan waxaas oo dhibaato ahna waxay ahayd wax laga baaqsan kare maadaama ay dhibaatadu socotay in muddo ah horeyna baaqyo kala dugan aan uga soo saarnay waxaan mar kale ku celinaynaa in dagaal dambe uusan dhicin dadkii guryahooda ka barakacayna dib ay ugu soo noqdaan colaadana lagu dhammeeyo wada hadal iyo wadaxaajood sidoo kale shariif ayaa baaqiisa ku qoray labada dhinac ee dagaalamay waxaan ku dhiirigelinayaa in nabadda fursad la siiyo miiska wada hadalkana shuruudla'aan lagu soo noqdo annagoo fahamsan heerka xun ee colaadu ay gaartay haddana waxaan indheer garadka iyo isimada dhaqanka la gudboon in ay u istaagaan sidii dagaalka halkiisa loogu joojin lahaa dadka dariska ah ee walaalaha ahna ee weligooda deganaa wada degaan islamarkaana noloshu ay noqoto mid caadi ah ugu dabendwlaa federaalk soomaaliya waa inay qaadataa buu yihi sheekh shariif sheekh axmed doorkeeda ku aadan nabadaynta hesiisiintalabaa dhinac waxaana adkeynnaa in dagaal dambe uusan ka dhicin gobolka sool islamarkaana wax walba oo xal lagu heli kara aiigacaadi xaickani waa premier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaaale remerled